السلام عليكم دمانتي وايد والسلامية مقعي وسور حسن أبيب ويان ما أنتوا حدونا أنا نتلا هذلو وأنا شرحه محي هذي كبني جيجا وحلق هذا أفريكان نيتشر وحن سمي ناس الأكتين أضمن هرو مقشين وحن سمينا أراب تدمر في السوق الحيان سيدا كبيسكا كواتشيغا كلاوس يحضو شامبو أفر شامبو سليف كريم saliidaha koona kamida argon baa leedahay dadaw saliid bay isku jiraan marka saliid darsi waa saliidaydu ugu seelka badan leh ee productkeedu waa number 1 marka waxa ee dadaw saliid bay isku jiraa taas waa ka ee kareemadi halkan bay wadaa la key night cap key kale boriga ee kareemoyinka kale waxa ku jira cream kan oo imkun annoo cusub oo anigu aan marsado dadka jecel had iyo goor weydiyo waxaan marsado waxaan marsadaa cream kan wuxuu isugu jiraa night cream day cream makeup care kan koos marsada ee maxay heeday marka day isticmaashid in badan continue gareysid resolve wal arkaysa marka waxa ku jira xitaa waxyaabo madow oo dhanka biinaya oo natural ah marka ee cream fast add iyo add ban loo wadiye marka maadaama aan in badan ee the ad life new work ten behind the scene had you got and shogol laakiin waxa waxaan jeclaystay ama aan markaan wada hadalnay dadkiina ay su'aalihiin ugu soo badiyeen ee waxa soo saar doona line anagu aan lahayn cream kana ugu horeeya cream kan marka waxa soo saar doona July markan hargeysa isugu nimaadno insha Allah ee dafurkiisana waa halka marka waxa la socon doontaan dadka ay follow gareeyaan asxaabteeda gabdhahayga aadka u jecelahay ee aan isku jecelnahay dad badanada inkasta ay siyaasada facekeeda Soomaaliga anagu arkaan laakiin businessna waan ahay women marka businesski baan imika doonayaa inaan idin sheego marka kusoo dhawaada cream kan waa night cream waa face cream waa moisturizing de anaka iyo waxa laga si waaweyn rinkle